مشرح اللبان عمر عثمان يا ما أنت مجال ده مقدس هو حاول دواقين ويا هاي مشرح حتى كان كرسي كترسي كرسي هاي هو بقول سقالي طبعا وركن وحافة فاهم يسوري هاي جنيم هو مجال ده مقدس هو على وقب تي مناسبة ومشرح نمدي سكوس وبندق يا مشرح اللبان عمر عثمان بالتاج واه مشرح حتى كان قابش هذا كرسي قبلها الشعب ك اسمدي سوتا هاي هو بقول طبعا يسقالي وديكان دورشدي سوتا هاي مجال ده قربها ري مناسبة دا ايا وحا كسو قيب غلي قيبها كلا دواني وضياشا داقن كا وح قرد كا علماء ودين كا قون يهانو سياسيين دان يرو ايها وين كا وحانا مداشا كا اللي وضياشا داقن كا او غهر ريا سلدان حمود وحي نشي اغاني ناي كوكال سون يهينا قون تاولي يهاي وغان نمدا ايين وكومة تلوه بيشا سردر كرسي غا هوب بقول تمن يسقال مشرح اللبان عمر عثمان بالتاج ايقو سعاد وقد واحدين ويهين تاغي ربو حكونا قرب تاغيهين مشرح نمدي سا وحد نغونا يسار هيس الوسارة هدالكا من مدحوين هدالكا حق بين أولينا هاي إذ الله لي يعد وحينا ديري ما شفت عد ولبا وحي ليد هاي اللي حدن يوكو وحي اللبان يحوغا سنة ترها وحينا لين هاي اللي حدن يوكو iyo saddex beesha shanaad oo beelaheena kamida waa 64 iyo 14 kursi waa aqalka sare ah cid aynu wax uga baahanahay ma jirto maanta dirtii ibtahayd ma jirto umarow waxa laga rabaa ilaahay waa kugu guuleynaya haduu kugu guuleeyo inaad halkii aabaha u gasho dir isu doonto وحبدان سوغو يادو حلبانات كو فريستو صدح كونغاتو عرورتو شعادونا كولا مرحبنو وحنو كولا ربنا منصب كيابها منصب لك ايو متكا سرهيا منصب كسي سرهيا باشا رير ادير وحنو كو عسانينا ننكاس نغو سو تجابين وحقبت كيسا انيغا وغيران شاني تومسانا وضا شقيريني واغاسي مئي اها وانين meel booska uu joogo dadko dhan ku soo wada hirtaan oo aan ahayn bedeli kara magaca aabihiis iyo wax qabadkiisi waxaan tala ku soo jeedin lahaa inuu yahay nin aan laga shalayn doonin oo wax qabadkiisi hore loo soo arkay waxaan tala ku soo jeedin lahaa annagoo dhan inaan garab istaagno hawshaasna waxaan dhihi lahayn Allah ku fududeeyo sidoo kale waxa madasha ka hadlay qaar kamid ah haweenkii dhalinyarada kasoo qayb galay munaasabadda agaasimo Umar aad uu faraxsanahay inuu isku soo taago xilkan quruxda badan ee mas'uuliyadda gaarka ah leh wuuna kasoo bixi karaa wuuna gudan karaa waana ogahay inuu dadka iyo deegaanka kursiga ku aftirsado 119 inuu mateli karo oo xuquuqdii iyo ka maqnaa mateladii oo asuu gudan karo waxay noo tahay janis weyn maanta inaan halkan isugu nimaano kana soo qayb galno xafladda shaacinta musharax xilibaan kursiga hoob 119 kaasoo aan aaminsanahay inuu loo baahnaa waqti loo baahnaana uu ku soo beegmay xilli dadka kursigaas kale aysan haysan wax matalaad ah muddadii 5 sano ee la soo dhaafay dadka kursigaasi lagu matalo waxay ka qatanayeen dhammaan xuquuqadkii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ku milgaar dowladda federaalka Soomaaliya waxaan runtii aad ugu faraxsanahay soo dhaweynaya bogaadinaya musharaxan maanta halkan aad ku arkaysaan soo sharaxay kursiga aan kor ku soo xusay waxaan aaminsanahay inuu ahaa qofkii ugu mudnaa ee kursigan qaban lahaa maanta waxaan taaganahay waa xilligii aqoonyahanada waa xilligii dhalinyarada waa xilligii dadka dalkan ugu baahnaa ay qaban lahaayeen kuraasta مسيرك تلكن عمر عثمان محمد بلتاك وحن أم لينا دتك أنتي سبذنين يقالن برشدنا أي صفي عن ويقالن أنا أهان وحن آد وأقالنا نن دا عدا إنه يهي أقون تهدي له كرتي تهدي له حلك أنه أسو استاغنا وحن كجع لا حلك وين إنه ما تأسو استاغنا danka kale musharax xildhibaan Umar Cusmaan Baalataaga ayaa dhankiisa sheegay inuu wax badan u qaban doono beeshiisa haddii uu hanto kursiga 119 isla markaana uu taagan yahay inuu tartamo 119 waa kursi
deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo magaalada Galbahaar yaalla beesha Reef Maxamed ay leedahay. Xaqiiqatan wax badan dad badan naga horreeyay oo matalaadooda way hayeen, laakiin hadda waxaan joognaa islaynaa fursadda xilliga dhalinyarada oo inaan rabno inaan wax badan ka bedelno. Marka waxaan rajaynayaa haddaan intaan nagu kabnayn inaan keligii wax ka bedeli karinin. Inta kale aan jeclaanayna in tolka eelka qoyska iyo qaranka Soomaaliyeedba saakar waxaan ugu soo istaagay waxqabadka kursigaas oo 119. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu anigana igu caybaastiro, annagana hadduu ilaahay nasi uu nu waafajiyeyna kulley masabka ilaahay baa bixiyey qol hadduu nu waafajiyey kul isbedel naba kursigaas inuu yeelan doono hadda waa la idmo. Inta badan doorashooyinka waqtigan ee golaha shacabka ayaa waxaa isku soo taaga dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo raba inay wax u qabtaan dalka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Nimco Muxdin Cardoofe, Telefishinka Soomaali Kabel, xaruntiisa magaalada Muqdisho.